aqalka horta eegta waxay ahayd waa marka masiixnimada rumaysan tokobaad inta masiixnimada rumaysan aqalkayga eri jiray leeyno isaga ma dhalin sidaan ka dib masiixnimadan u rumaysana dib yaan uga sheekeyn doona waa mucjiso taa ilaahay aniga ii sameeyay bay ahayd waxayd markastaba markuu aqalkayga eri jiray anigoo yaryaan xaafad xaqnaad shaqeyn jiray sidaan naftiidii u masruufo sidaan iskaro kadib maalmaha sidaan u shaqeynay xaafadiyan shaqo gale markaan shaqeeyaba hooyadii intay timideeyay waxaan shaqeeyo dhan iyaga qaadi jirtay isagii u geyn jirtay lacagta kadib ba maalin aan ooyay kaligee aan ilaahay bariyay aan yar jiifsaday ka dhawaan yar saaxday waan gamaybayahayd kadib yaan riyo yar baan arkay bay ahayd riyo waxaan arkay mid dheer oo xiran taajka boqornimada ma aragtay wejigiisii iyo daruurihiisii siduu yahay liima tuseen daruuraa xirneed ul kaliyaatana gacantuu ki siday uu iga lahaa gabadhiidiya ii kaale yuu iga lahaa ii yeeraye usha masqal bay ahayd isku tallaabtay ahayd usha kadib yaan waan baraarugay waan naxay waxaan iri ninkanaan riyada ku arko masqalna gacantuu ku sidaa anina naag muslimad baa yahay sababta ninka kiristaanka aniga riyada igu imanaya waa maxay ayaan iri waan yaabay xoog baan u yaabay kadib yaan markaan shaqeynaya shaqadaa baan ka baxay waxaan galay naagoo suuqa ka shaqeeyo yaan u shaqeyn jirayn dharkoodu meeri jiray oon caqalka u safeyn jiray kadib waxaa ka tiraada tasbiir weyn bay hayeen sida imkadan t v-ga kale ka daawado oo kale ciise masiix sidaan ka daawado oo kale sidaa ayuu u egyahay tasbiir weyn iyo caqalka ugu dhex jira bay ahayd kadib sidaan caqalkii u masaxay markaan dhammeeyay tasbiirtii iyo aniga ishaan isku dhacne sidaan u soo socdo gacmihiigaan kor u qaaday tasbiirta dushaylamaa hoosta si waxay jiidanayo kale iyaan qabsaday tasbiirta min kor ilamaa hoosta gacmaha anigoo qaqabsanaya iyo islaantii naagtii aragtay waan maqlayay markii hore dadka muslimiinteeni waxay odhan jireen ciise uu timo dheer yahay ciise sidaa waan maqli jiray markaa isagaan yacni waan niyadiidii sida inuu isaga yahay waan gartay inuu ciisaha laga sheekeynay inuu isaga yahay waan gartay sidaa baan u qaqabsaday bay ahayd gacmihiigaan ugu qabsaday laakiin waxaan ogeen ciise inuu kristan yahay iyay noo sheegi jireen inuu kristan yahay kadib yay naagtii aragtay oo igu qosashay tasbiirtan maa garanaysaa iyaga tiri maxaa uga qabanaysaa ii sheeg baan ka yari yuu yahay yesuusna ba iga tiri aniga timaha iyarka kubkaaro timuhu u googooya naaga hablaha ma aragtay marka kaale timaha ii hagaaji baan ka yari haa ciise kamid u ahaa laakiin ani maan garanayn ciise kamida inuu yahay ani maan garanayn xiribuu iga xiiri jiree timuhu ii hagaaji jiray lacag baan siin jiray kadib maalmaha iyuu imide maalintii labaad iyuu imide anigoo xiriba ii xiirayo iyuu wejigii sidaa kor u qaaday iyo kadib xaggan buu iga dhukaday waan xasuusanayaa xaggan iyuu iga dhukaday iga eri adiga waxaad tahay yesuus lijnash haa inantii masiixa ayaad tahay uu iga eri ani markuu iga eri akshinkiiga waxay ahayd yesuus lijnash markuu iga eriba laabtiida xoog bay furantay xoog yaan bas sida mar hore aan qof aan garanayo oo kale aan jeclaho kale nacam magaciisa si jidiida kale iguma noqon maa garansa sida qofka markii horeba laabtiida igu dul yaalle aad baan u farxay markuu sidaa isagii geeriy